doorashadii taariikhda ugu ballaadhneed doorashadii taariikhda isu soo bixitaanka ugu badan ee wadanka turkiga ka dhacda lixdan iyo afar milyuun oo ruux dadda aweyn waayeel curyaan iyo daad kalaaduwan ayaa doorashada ka qeyb qaatay tirintuna daqiiqad kasta oo hadda ah ayay toosu bilaabanaysaa waxaana lagu tilmaamay doorashadii mucjisada iyo isku soo baxa oo qof walba uu doonayo inuu mowqifkiisa cadeeyo iyo cidda uu taageersan yahay labada hogaamiye ee halkaasi ku lolamaya sida adag waa madaxweynaha muddada dheer wadankaasi xokumayey rajab dayib erdoqan iyo ninka mucaaradka ka socda kamaal kalecidarwold waxaay u muuqataa in dadku ay muujinayaan rabitaankooda inay ku qeexaan islamarkaana ku gooyaan sanduuqa codka waxaa kalo o doorashadan laysku haystaa mabaadii taasoo ay darafyadu ka kala imaanayaan waa wararkii ugu dameeyey tigsiga fog iyo barnaamijkeena saacadaha dame ee doorashada dalka turkiga ka socota sida aada la wada socoteen wararkeeni hore doorashada wadanka turkiga way bilaabatay isla markaana waxaa ka qeybgelaya wax lagu tilmaamay dadkii ugu badnaa dadad ida sida daadadka usoo rogmaday ayaa doorashada qeybkaa waxaana lagu tilmaamay in ilaa iyo lixdan iyo afartii milyane isdiwaangeliyey badankood ay soo baxeen meelaha qaarkood ayaa saacadaha lagu daray kuwo kalena waxaay u muuqdeen in maadaama qalabka isticmaalayeen turkidu uu aada u fiicnaa laguna tilmaamay in uu hagaagsanaa ay dadejiyeen waxaase lagu tilmaamaya ilaa hadda inay tahay doorashadii ugu yaabka badneed isla markaana ugu caadifada kuloleed saxmad haday noqoto

ku soo bixitaan intaba taasoo lagu tilmaamay mid muujinaysaa wadaniyad iyo shucuur gaara dadka turkiga waxaa ay ku tilmaameen doorashadan mid qiimo sare oo ku kacaysa mid kamid a dadka doorashada ka qayb galay isla markaana la arkayay soasida gaarka wuxuu soo jida aweeye suldan korsiin oo isagu laba dhibic conton iyo kow miter ah waa qofka dunida ugu dheer waa siddeed fiid iyo saddex inji waxaana uu magaalada layidhahdo derich ee gobolka mardin uu ka dhiibtay codkiisa wuxuuna yidri waxaan u rajeynaya wadankeena wanaag ee be-edamkiis ayuu u sheegay warbaahinta maxaliga madaxweynaha dalka turkiga marki uu soo galay goobta codka ka dhiibanayo ayaa dadku isjiire islamarkas xamasadle yso dhaweye waa laary dadku a u dareea ina gacana la gaaa mar ahogaia sidoo kalena hogaamyaa mucaaradka amaaleliil ol ayaa waa goor sii horesaar sagaay dadku aad u gaanhatigaaan iyad oo ay ka muuqato wadankaas wax kamiwaorargd mal marka loo fiiriyo waa maxay sanadkan mmaxaa kusoo kordhay ila dhowr jeer ayuu la tartamay madaxweyna dalka turkiga si weynbaa looga badi jiray maxaa dheeraada waxaa rabaa in laba arimood ad fahaasa ni w hogaamiy xisbiga jamhuuriga ee wadankaas e xisbiga ugu weyn ee cilmanigaah bu hogaamiya waxyaalaa dhacay mwa ami layaab kale laba nin oo ay usoo labistay sidii dowlada cismaaniyada oo bas soo raacay ayaa waxaa kusoo qamaamay dad taageersan mister keleci dar ol oo ku tilmaamay in ay wadanka ka baxaan marka shekaa iska yar marka si loo eego marka laga ego yan soomaalidu dhibaatada isku geysato laakinse marka waxaa laga hadlay mabaadi weye afkaarta mara laga hadlay meeshay kala taagan tahay baa la eegaya labo qof oo muwaadiniin ah oo inay soo codeeyaan waxay doona ba kulabisteene

amase qof timaha la baxay ooo culimada qaadiriyada oo kaleah mma awoodaa inaad ku weerarto mabaadidiisa u aaminsan yahay inaad halkaa ka fahanto way kolka marka saa loo ego kamaal waxaa kusoo kordhay marka dhamaan xisbiyadii mucaaradka ahaa bidix iyo midig iyo dhax ayaa isugu tegey oo ksamuumay xisbigiis islamarkaan isugu daray cododkoodii si ay sanadkan kor ugusoo qaadaan hal yool keliya leyiin wax kale esiismaa w esiisku yiiin in isagumsarx nodo iyo in erdoan lakorsi tiro taas marka waxa ka dhalatay inay not miisankiis la yaableya xisbiyadii wadanka oo dhan marka laga reebo labada yaryar weliba midmardabka baxay cododka muxaram iyo ninka kale ee hadeerta oneil nimankaas mooyaane intii kale oo dhan xisbiyadii heer dhexe xisbiyadi heer hoose iyo kuwii soo korayay oo dhan ayaa kamaal xaggiisa aadey qodob marka labada qodob waxaan dhihi karna waxay doorashada macnaa u yeelayaan marka laga hadlayo kamaal arinta kale xiisaane waxaa weye oo qeyb ka qaadanasa waa erdoqan oo kursiga ku daahay

Hey, ayuu galay saddex dorasho buu ku guuleystay laba jeromitr ra-isal wasaaraha iyo mar madaxweyneha tii afraad buu hadda ku jira taan wayna saa u fahantaan waxaana ka horreeye doorashooyinkii kow uu kusoo bilaabay ee golaha deegaanka ee uu kusoo barmoosay taasina waa arin kale oo muujinaysa sida ay u egtahay una muuqato dabcan doorashada waxyaalaha karoqaaday haddaba waa maxay waxa rasmigaah ee ordogan lagu haysto waxaa a baraamijka tixi kafo in taa aad ku fahamtaan intaanan wararka doorashada idii gelin ooaan idi soo qaba doono mart bardhamaadka barnaamijka waxa ugu dambeeyena dabcann mar walba waxaan ku jirnaa warbaahinta lifeka mqeybta lifekaa ku jirnaa ee wararka ka imaanaya magaalooyinka waaweyn wadanka istanbul ankara ntolia magaalooyinka kala daduwan wadanka o dhan ayaynu toos ula soconnaa barhooda tooska ah ee tabinaya nambarada iyo cododka iyo siday yihiin inkastoo tiradu ay ilaahadeerto ay tahay waxaan laga warrami karin maadaama aquyada iyo fiilooyinka iyo safafka dhaadheero ay aada u dheeraadeen saacaduhuna laga yaabo xitaa in lagu daro meelaha qaarkood maadaama dadku siday u soo baxeen ay tahay si cajiib marka erdoqan mabadiidiisu waxaweeye waa laba shay basalwa marka lasoo koobo taasoo a ka ratimayso maka dhalanso qodoba aad badan ko waxaa weye wadanka inuu u ekaado wadan islaam

inuu gacanta ku qabsado arimaha difaaca arimaha warshadaha arimaa wax soo saara maa naturagas lama ogole wadana inuu wax horumar sameeyo oo taaka utaala waa utaala sbaro dalaka ree galbeedk u adeegsanayeen daad siyaasiyiin oo gacan saar iyaga lale oo runtii dalaka ree galbeedk waidk umaleyna ina dmuqradyad taageeraan intaa i mabaadi bay wataan

wadankii wadan technologiyad leh wadankii wadan maanta miisaan leh dhacdooyin badan baa dhacay wadankii wuxuu ku dhiiraday inuu kusoo biiro awoodaha waaweyn qkiba l in ka badan ayu wan maanta militarigiis waxsoosaarkiisa uu ka qaataa gudah domestic roducts qeybt diaac mar naa n tehnologya diyaa tro a noarier b markabk ugudamey andulutg am ugu weyn electronic oo runti iswadi karaya oo qaadi kara ciidan kun iyo labo boqol iyo conton intaasoo qolleh intas diyaa tuurta kuridiay kaladuwan inuu soo saaray diyaaradaa biker shirkada suubiso inuu soo saaray ekence in uu ku dhawaaqay diyaarada nidaamka a f tr kaga maarmay ee diyaarada can loo bixiyey oo ah markaasi darajo ay qaada jireen maarata 一승... soldaanadii <Și> iyo <X> madaxdii dagaalyahanadii wadankan soo xukumay waxaa kasii daray inuu soo nooleeyay taariikhdii wadanka dadku hadaysan taariihadooda lahayn oo aysan ku dayan dadkii taariikhdoodii fitrska ahaa haday noqoto kuwo xornimo iyo haday noqoto kuwo kale way dhumaan

taasi waxay muujitay markaa in ay diya inay arrintan noqoto loolan aada u sareeya in ay wadamada reer galbeedkoon dagaalka kusoo biiraan warbaahinta reer galbeedka iyo madaxda reer galbeedka waxay qaateen te totol wor waxaa loo yaqaano dagaal dhammaystiran oo ka dhan ah ordoqan ayay qaateen waxayna ugu talagelsan yihiin in ay kursi tiraan waxay sameeyeen olole ay sameyeen dacayaad waay sameeyeen magacyo waxay sameeyeen the names bay ugu yeedheen ami ya suldaan mkeligitaliy amiya ninkakan mianin xun mimqareegaed haleymidalkareer galbeed u halmar xidiika u gooyey majiro

ay codayntu tiradoodi ay bilaabatay ilaa hadeerto ort waay ku dhawaaqeen in maxaram anzi wax aaalwi loo codeyo amamaamed muaram inji w loo codey tuurayaan ayay ku dhawaaqeen waxana sheegeen in codadkaas ay noqon coad halaabay waay kaloosheegeen in codadku ay noqon doonan kuwo sida ugu dhaqsaa badan sistamku uuutiriyo oo qayb uga qaato taas waxay muujinaysaa arimaha waaweyn ee wadanka dadka waaweyn ee waddanka aada iyo aad ka u waaweyn ee waayeelka ahi waxaa la arkayey waxyaalaha layaab kale waxaa kamid ah inay islaamo waaweyn oo waayeela inay xijaaban yihiin taasi waxaa wey a waa islaamihii lagala dagaalamay xijaabka lagala dagaalamayahi saas waa fariin kale oo erdoqan muujinaysa waxtarka uu arintaas u yeeshay islaamaha bokooradaha site etiicaya eerutii codeynaya waxay muujinaysaa waxyaalo gaar ah oo wadanka oo dhan u muujinaya inay tahay arimo isbedel xooggan waxaa kale oo daash qimaha la yaab leh markii doorashada lasoo gabagabeynayey cambaynka marki lasoo gabagabeynayay qolana ninne wuxuu kusoo gabagabeeyey cambaynkiisa meesha la yidhaahdo n masaajidka <muchas> xaajiye sofya ninna wuxuu kusoo gebageye xabaashi ada turki waana maaa dida lakala qabo ata turki marka la joogo dalka turkiga weli way ku dhaataan oo waa waxaa kala weyn waxyaalahi oo dhan maadaama uu dagaalamay sarkaal dagaalamay ahaa wadanka ka xoreeyey wadanka daafici ahaa haddana dadku afkana waa laga ilaaliyaa oo maadaama oday soo maray ahaa tusaal ahaan waxaa jira waxyaalo iska simboliga oo dadku mar walba xushmeeyaan oo marata sheeg laska xushmeeyo laakins lafahamsan yahay ina waxbadan eea ada tusaala aragtay dowladihii raydkaha soomaaliya soo maray marka laga hadlayo waa la sheegaa dhibaatooyinki dhinaca masuq maasuqa e wadanka ka jira somaalia ban ka hadla lakin marka individual lve laga dhigayo madaxweyne dacada olgama sheego waayo simbolic waayuaaa wadankeen ayuu u ahaa qofkii ugu horeeye madaxweyne noqd wadankeenxor jamhuriyada xorka u noqda marka sharaftii u wadanka ku hogaamiyey iyo dimuqraadiyadii uu xilka kuwareejiyey baa ka weyn khalalaadki dawladiisa ka dhacay baa lagu ilaawy kara baa ladhihi kara m manahedun ma marka inuusan khalad lahayn manheedu maaha inay dowladiisi wax haleeyeen macnahedu waxaaso dhan maaha yani adn kan la jiray cabdirashiid calishadmarke nin la dilay oo dhibaato loo geystay baa lagu ilaawaa

an koorta laskaga dheganya doorashada waalaisku dhegan yahay waay noqon doonta dooraso runt dg noodooraso aasi sahlan loo kala baxanin lakin waare wereega kooaad lag kala baxo dad badan ayaseega ira ina badan dau sarciyan ma sheega qofkucoeda aabada yaa codeyy oseegay in u codeeyeen rdoan da lcoeye doorasadii ugu weyneed ugu mustaqbalka adkeed ee wadanka ayenawarsa maxaa la filaya marka haddii doorashadu ay ku guraysto kamaal keliga oll waxaa la filayaa in siyaasada wadanka turkigu y hoos uga dhacdo miisaan ahaan halka ay joogto oo wadanku uu hoos u aado inuu noqdo waddan xulufo la ah reer galbeedka reer galbeedkana xulufadooda mahaa waay ku jaban waxaa ku jaban turkigu wax horumara kama samaynin turkigu intii erdoqan yimid sideetan sannaood ka hor bay cilaaqaad wanaagsan oo boqol kiiba boqola lalahaayen reer galbeedka sidaa bakistan bay ahaayeen milateriga marbaa afgabiyi jiray dowlada reer galbeedka ku dhex jiray anaasiir baa ku dhex jirtay ordoan ciidank milatrga wusifeye ciina mid ee hayada warwareyna wnusifeye dad xalaal oo nadiifwadnakusoo reebay hadda waxaala filaa inay saamayntii iyo midka daran ku yeesaan reer galbeedkuna waay wadnkaastari doonaan oo rut horumar gaasiin doonaa ma jirto technologya kataran waasamoo in ruusha acunabtayn saar in ay taxaalufkii laisku xerxudhay oo dhan isku xurxuday o dhan way kala daadiyaan wadanka waddan dhexdhexaada bu ha hadeerto siyaasad ahaan dhexdhexaada maraykanka cilaaqaad weli laleh wadamada kale nat laleh wadanka una natohoosha awoodii hoosba udhacasa taasa laamisan balinta a uoga dadka wadaninta muujinaa hadii erdogan soo baxo marmaaafilawaafila turkig in hore udhaaao i in hubka nugyksuurgal gaan dig waaala fila in erdoan ku hogaamiywadana niaam kaduwan kii hore oo awood balaaan siina turkiga waaalafilaa inuu door weyn ka ciyaaro akameeyo hayadlaa nato uu ka joojiyo inay dalal badan weeraraan oo uu codka dedmada qiyaxan saaro waxaa la filayaa inuu soo celiyo doorkii ballaadhnaa ee sbalancg ahaa e qaramada madoobey waa halku dhegan loo yaqaano the world pigoden ama adduunku uu ka wen yahayshan wadan in uu sii wado waxaa la filayaa oo kale in hanaanihiisa dambe mustaqbalkiisa uu doonayo inu kuritaayaro ka shaqeeyo shantaa sanee soo socota inuu caalamu islaami mar kale isku dayo inuu isku dumo waatii berigii horee sacuudiga iyo maraykanka iyo kala daadiyeen qadiyadii carbeed waata kala daadisay beriga dhexe ka tafantay labadii kun iyo todobiya toankii inuu sii wado inuu sidoo kale sii wado hanaankiisa saldhigyada ballaahan ee ciidankiisa milatariga ah ee badda iyo bannaanka wadankiisa ka suubisanayo arimahas weye barnaamijka marka dabcan waa isku soo noqon doonaa bdm